الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا مصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أولا تحية الإسلام قصير كسلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من فضل ويبقى هذا اسم ذاتكي كن إسغال بغل الله لنكي دولة دلنديس وايو iyo sida oo Soomaaliland heshiiska nahaayti hukoomada Soomaaliland oo Maxamed Haaji Ibraahim Hoggaal hoggaamiyay markii 22 Juun qaadanayo kuwii luulin Israa'iil ahay kuw fiisul baarlamaan ay badan doonay Jaama Cabdullaahi Gaarib oo hakijir hukoomada Soomaaliland fiisul baarlamaan ku heen ay bahay Abdanur Mahad Hussain oo ah beesha eele geeri fadhi ah marka madaxweyne ay bahaay Aadan Cabdulla Usmaan usna ay ba magacaabay ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Shaar Macarka oo ha ka jeeda majartiinya Aadanna meha ka jeeday markii horeba ma aragtay meha ka jeeday ma aragtay hiiraan ha ka jeeda meeshuu jeegjeeg yaa ka tirsanahay kow marka gaabda ismadaadka dowladda runtii si Cabdirashiid Cali Shaar Macarka ama hormu ilaahay jannadaha ka waraabiya gaabka loo dhisay gaab qaab darag ayay ahayd waayo Soomaaliland heshiisku wuxuu ahaa 50-50 loo kala qaato ma la yeelin xataa five lagama siinin Soomaaliland cadaalad darada meesha ay ku timid xisbiga Israa'iilna fashalka koowaad sidaas waa sidaan horey usoo sheegay ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay dowladdii uu magacaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah mujirtiiniya ee beesha Umar Maxamuud ah waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Iise wuxuu ka soo jeeday beledweyne Hiiraana laga soo doortay waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda Shacaale Jubcaale المفهوم شعر الجمال أو حوالة وها لغني ولو مجا عوي ما في سنتا سدها وزير غوت أو سبوجستو أي هاي ما في وزير كأفمات عبد القادر هذا زوبي أو كسر جيري بورا كوا بور هرو بشي وها لو مجا عوي أسعنا منستير دل فرنسا لعكت هيا لو مجا عوي وها كلو جرت ما في Usmaan Axmed Roble almarxuum Usmaan Axmed Roble waxaa loo magacaabay isagana ministeera dalka LBB ayaa loo magacaabay marka iyadoo taa jirta Aligarad waxaa loo magacaabay oo xukuumadda Soomaaliland ka soo jeedo wasiirka beeraha Juuje oo isagana Aalto Juba ka soo jeeday waxaa waaya Jirbu ahaa waxaa loo magacaabay xoolaha guud المهم معنى هذه إبراهيم قال وها لو ما قاعد وزير كوا فريشان عدالة ميا إن أنا عدالة كاس أرتساس كوا وايو تريانى كا وهو نبارة أنا كسر دك لو قيامي كفر دانا لكن سوما لان تساس ما هي وزير كاشان دك نو وها لو ما قاعد هلولو معلن أو أسير نكسر جيدا بيش أمالي taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaa loo magacaabay jeneraal maxamed daawud abdulla hirsi taliyaha ciidamada booliska waxaa loo magacaabay jeneraal maxamed ashir haamay bal isweydiiya dogo magaalada banaadir waxa ahaa axmed shuqul oo abgaale ayaa loo magacaabay bal cadaalad biya soomaaliland sidee marka uu kalsoonaan kartaa koonfurta bal ka waran lehdan saddexdii waxay isku dayeen soomaaliland inay dib ula noqdaan gebigii dhici sooray laakiin waxaa la yeelay ciidamadii booliiska meesha ka joogay waxaa la keenay muqdisho kuwii muqdisho joogay ciidankii booliiska yaraa waxaa la geeyey Soomaaliland si aanan u soo bilin maanta intaas waxaa waaye warka waxaan leeyahay dani maanta uu lahay Soomaaliland maanta qarnimadeeda waa la soo baxday dowlad jirta waaye sool iyo sanaag waxaa ka tirsan tahay xukuumadda Soomaaliland waayo sababta ah ingiriiska xuduudii dhigi ayaa taalay meesha marka beesha maaragtay mujarteen mar walba waxay rabaan maaragtay
in a beshe ina ka tirsan dadka meesha deg soo isanaaga yimid taasna ma soo aanay mid soo aan karta ma ahan mid jirta ma hadii la noo wayo jirtiin ya tayani ga gumeesti laakiin soo isanaaga ingiriiska gumeesti hadduu di ingiriiska dama la bedeli karo hadii la leh beshe ina degtay ogaadeen yaa buu hadii ga beshe daawada degtay ay sheegana maanta lagu jeer ayaan dagaal galnay lixdan iyo saddexdii dagaal aan galnay toddobaatan iyo toddobadii dagaal aan galnay itoobiya ma naga ogolaanay yuanka ma ogolaanay maanta iyagoo ka tirsan dowladda federaalka itoobiya ka tirsan marka arag aradaynta waxaa laga daayo xukuumadda soomaaliland sidii loo garab istaagi lahaa calaga haddana khaladka ugu weyn dhacay dowladdii militariga inkastoo maxamed jaadar keligiis aana loo aanayn karin maxaa lagula dagaalay waay ba aragtay diyaaradihii beledowle ka soo baxeen waxay dagaaleen waxay babadaarayeen maanta caasimadii labaad hirgiisa oo dad badanna lagu jiray sidee marka loo qancin karaa waxa la isku maadaama shantii soomaali la waayay waxaan ku qasbannahay inaan taageerno horta taa waa in la ogaada cadaalad darada waqtigaas ay bilaabatay soomaaliya lixdankii kaaga sii daran saddex iyo tobankii iswaayl marka la leeyahay hal baarlamaanka loogu madari waxaa ku jiray xaajimad xuseen bes ama arsi xildhibaan baarlamaanka noqday inta kale waxaa laga dhigay kunsilio maaragtay maaratay guddiga xisbiga isbaayo hal baarlamaanka la geeyey male cadaalad dara miya cadaalad darabaas ka warama fashalkii labaadna wuxuu dhacay xisbigii 1967 markii la doortay madaxweyne loo doortay cabdirashiid alishar marka xisbigii dhalaaba kala jajabay isla lixdan iyo toddobadii haddana doorashadii xaq iyo si xor iyo xalaal uma dhihin waayo waxaa xoog ayay iswaayl ku qaadatay taasna waxaa keentay inta dirshiid loo dilo allahu naxariistay shaksiga dili waxaa la dhahay sarjanta saciid axmed jaamac daraawiishtu ka tirsanaa markii dab booliska loo soo wareejiyey dowladdii militariga markay qoobatay oo tarada la wareegtay maxamed ziyaad barreyo 25-kii golaha sare ayaa la dhihi jiray 25-kii ninkii oo madaxweynaha dilay shaksigii mujrimka ahaa oo madaxweynaha dilay sii loo dili waa la garan lahay sababto dastuurkii lixdankii dil looma oolin anaga wuxuu ku andacoonaya aniga dastuurkii lixdankii dil looma oolin waxaa noo yaala xabsidaayin bes iyo odayaasha inay isfahmaan 5 sano edeb aan la xiro se ay ugu dili kartaan buu dhahay isaga taasuu ku doodahay diiniyan xaq waaye in la dilo ninkii wax dilo laakiin diigmaan ku dhaqmayn dastuuran ku dhaqmayn dastuurkana wuxuu leeyahay yay baartay xabsidaayn iyo odayaasha inay isfahmaan 5 sano edeb in la xiro haddii la fiiriyo marka diiniyan xaq baa lagu dilay dastuuriyan marka loo hadlana xaq daraa lagu dilay ninkaas ilaa dastuuran ku dhaqmayn marka waxaan leeyahay saciid dani maadaama adeerkaas sidaas oo xisbigii fashiliyey ilaahay naxariista janaxsiye adna wax kastoo aad gacanta ku taabatid ama fikrid kastoo aad keentid mid fashalayna ku dhammaane taa waa xaqiiq waayo haddaanba saansaankaaga u jeedaa maaragtay laakiin ha ahaatee marna ha ku riyoonina inay soomaalilanta koonfurtay soo raa waayo waxaa lagu suubiyey wax yar ma ah shalay iyo geesinimo ay calanka ku keeneen calanka soomaalilanta iyagoo wadaan haddii la geeyo hadda maanta calanka buluugga soomaaliya loo geeyo lama wijayayna imaanayaan maadaama shantii aan weynay maaragtay dowladnimadayna ayaan qaadanaynaay kolle walaalanay taasna faa'iidaan ku qabnaabu waayo waxaan yoanka ku yeelanaynaa 3 kursi gudeeda yoankana ma ogolaanaya soomaaliya inay 3 kursi yeelato waayo jibuuti soomaali waay soomaaliland kursi ah koonfurta u kursi ah taas waa ogsay shuruudihii laga rabay soomaaliland waa buuxsay waa hortaagan ilaa hadda ma garanayno idii hortaagan laakiin waxaan leeyahay cabdixaashigaa la sheegaayo iyo maaragtay iyo yarkii cumar artigaan wiilkii dhalay iyo kuwaasoo fidhi ku dirirareen galbeedka laga soo aruuriyey soomaaliland ka soo jeedaan kuwa fidhi ku dirirareen laga soo aruuriyey soomaaliland waxaa waaye waa mid lagu aragqaleelaynayo xukuumadda soomaaliland taasna ma soconayso marka daa haddii aan dib u fiirino maanta shirkii carta oo cabdiqaasim laga soo dooranayay waxaa la soo saaray
في التستور كارت كو ان تستور كان ان تستور صغر انت غاسل لكن تستور كاس اوريدي سي شقوق من هاب ابر بيرات ابر يعني سبب تبرك لوسي محيتاي متى غاني و دير دار خوي دير من هالهالانس باش شان عند ميغالسي شان تركوب هذه اللي سوبي ابر تبرات اسكو دار باش شان باش شان هذا سد حجيبار بغل لكن عند عالم جبت برك صوت لوسين وقرن هاي وقرن هنا واي وان سومالي بيدي تري تري كوبس دين قاكو دو غي اسلامي دي خجران افرت بيرا دي دي دارات هوي ادر سلاس اي متنام بي وقاتين اي مارتي حال لكن بيشنات وحي دي شمال سومالي مدير دي اسلام بريه بيكتاي اي غان دي تري وحال سي برك ساسا لوسي لكن كوان متنام وحي وقاتين سومالي بيدي تلمي اي دي مركان كان دون لوا لكن هل كي لغرب إن أي حل سيو أفرت بيروت بربرك لسي أي مركا إن تاس وحواي عدا على دارو متى هكو فكرين جبوين تبكا للي هاي معنى هاي دير بيو جباب يادقين باشي شان هذا أبدا دير مرفلا أبدا أحمد مدو انتو أسا أسرنا هدك عنكم ما هاي ما نبقى أنت زمسو بريس هاي أحمد مدو بيكي سوا مقايا itu biudra, jadi suku bahaya itu kasih negara dia. Orang yang usir dia, kismahnya dekat-dekat. Kau, wah bela kasih bul, maka ia dah gerak ada awal mulai. Ia ger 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 wali ini, hakikat, laki, ugalan itu kesokan. Ger ini merahang dia, diri bersih tu ada dekat tak tua beli ugi hai. So segera mah, mereka wahai Allah mati Ahmad Nuru Ustaz Ahmad Nuru Usul Bilik pun kalau kamu kaya hai leo kuri ardi satwa istai kuri ardi semua lagi ada kenai mantu Somali itu gua hubai santai biasa syarat ni wahat gua ni si si direct ni gua hubai santai si indirect ni gua hubai santai wahai pun hadi awud lagi kata awud dah soal yang ketawa kalau macam apa aneh Somali wadah kau ubahaya di Malaysia. Maka kan sebab ansor nak keluar, boleh ini madrasah hizbiyah, hizbi. Hal tapi ini bahagian susulan. Hizbi kan ada ini makni Muslim sih. Lah itu mungkin dik Muhammad mukfuri keran, habis itu hizbi. Ini tak tahu ya syarh tuan mukut baik keran, maya uai. Kepala tu mengasi keran maya uai. Dik mui ke maya uai. Sandi kira turui ke maya uai. Pas hizbi dah mana? Ha. Hizbul Amro. Lakin se, pahalai, tak mungkin dah yang arkai marte olah, uli yang marte, mesti musal wahai, mesti musal belu kerana siapa belat kena rati, mesti musal belu kerana siapa belat kena rati, mesti musal wahai apa yang barla mahu. Bukan hadi ukan tu marte, oh sahaya le, mungkin kau hadi nak ada wakada ya, hadi udah wala halu utara, wala utara ya, tapi sesuatu kau korai. Lakin ini kau hawa beritim, Merehang ke Somal. Aduh Muhammad dia baru merehang ay. Ada yang kisuai. Wahai Allah sekarang beri kita. Diktator mana ugalan ay diktator. Hatta permaisuri kan mau ugalan ay. Kesokat muktar roh hadum ruk hari. Yang hari hobi dah roh tau hari. Permaisuri yo kiri roh hari. Kau ingat tu dulu ni si saya ni kujaran. Lakin hasil ahate kun muktar ayah juk di diri merdeka. Kun muktar keuut badan. Hadi usir aku dulu, Allah wah ugal isi, ini diri mereka amusin. Madam orang injing aku yang mana, madam aku yang injing. Apa mai ke macam ni, madam aku yang injing. Tapi nama ni suatu tas. Hadi surut lah, lah hadi ini, wah ini nanti sabit lingkiri lah ada ya. Wah diktator ni mana masuk tas. Oh,
Let it